Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka barwaaqo oo muddo 2 bishood ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha shir guddoominaya shirweynahaasi iyo qaar ka mid ah hoggaanka la doortay iyo ergooyinkii ka socday gobollada dalka. Laba khatarood oo uu qaatay, labada khatarood oo uu qaatay hogaamiyaheena ururka barwaaqo oo Dr. Maxamed Cabdi Kaboos waa laba khatarood oo ku cusub Somaliland oo la doonayo in golahiina dhexe uu noqdo kuwa ka marin dhiirodhalin doona afkaarta uu xambaarsan yahay guddoomiyuhu. Mid waxa weeye, 30 sano ee lasoo dhaafay dalkan wuxuu la daalaa dhacaynayay nidaamka axsaabta badan ee weliba ku sii salaysan qabali. Nidaamkaasu waa mixture, waxaynu afka ka nidhaahnaa inuu yahay axsaabta, nidaamka axsaabta badan, laakiin markaad mararka qaarkood sii raacdo ama runtu ay tahay, waxa uu noqonayaa oo isu beddelaya nidaam qabaliya mararka qaarkood. Waa haddaynu runta ka hadlayno. Wuxuu markaa doktoorku u bareeray in nidaamka waqtiga dheer soo jiray dalka uu ka gudbiyo oo uu gudbiyo nidaam ah mid dadku ay wax ku doortaan afkaarta uu ururka ama xisbigu sido, oo ah ta aynu leenahay waynu qaadanay ee adduunka ka jirta. Qofka dhinaciisa ayuu ka soo yeegsaday barwaaqada inuu soo gaadho. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu erigaa inoo rubeeyo oo aynu noqono ku guulaysta xisbi u gudba ee haddana guulaysta ee talada dalka inay qabtaan u gudba ee haddana guulaysta ee wixii ay doonayeen inay dalkooda iyo dadkooda u qabtaan kamidha dhaliya. Weenkaan u diray ayaga durin wacyigelin ah oo leeyahay maanta waxaan halkaa idinku matalaa, idinkaa idinku matalaa, halkaa waxaan idinku matalaa waxa weeyaan haween keligay waxba ma qaban karo. Haddii aydaan ila shaqaynin, haddii aydaan berber istaagin, waxaa leeyahay haweenku abaabulkeeda iyo waxa weeyaan hankaa maanta halkaa aan ku joogo inaan idinka hankiina aan ku taaganahay, laakiin han shaqsi oo gaara aniga aanay ahayn. Ujeeddada koowaad eenu siyaasadda u soo galay waa hal qodob. Waa marka koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland laba halgan ayaa ka socda. Halgan hore uu dhacay oo halgankii hubeysnaa ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu xirinayay. Halganka labaadna wuxuu bilaabmay markii aan halga aynu wuxuu bilaabmay markii aynu dalka qabsanay. Halgankaasi waa halganka dib u dhiska. Ujeeddada marka aan u soo galay siyaasadda waxaa ka koow ah sidaan uga qayb qaadan lahaa halganka dib u dhiska dalkeena. Aniga waxyaalaha runtii aad igu dhaliyay inaan markii ugu horreysay ka soo muuqdo meel siyaasadeed, waxaan aad u jeclaystay inaan dadkeena la wadaagno inaanay xaq kaliya ka maqnayn, laase xaqaa ka maqan inay dhalinayso in qof walba oo reer Soomaaliland ay saaran tahay mas-uuliyad, mid shacaba iyo mid saraba. Mas-uuliyaddaas saarantayna ay ka dhalanayso xisaabtan iyo responsibility accountability lagala xisaabtamayo adduunkan iyo aakhiraba. Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo Dr. Maxamed Cabdi Kaboose iyo guddoomiye ku xigeenka ururkaasi, waxaana yidhaahdeen ururkeennu ilaahay xisbiga ka dhigee waa ka aragteen sinaanshaha, cadaaladda, wax wadalaanshaha dadka Soomaaliland inaan xoojinno oo aanay dhexdeenna ka jirin beelbaa yar beelbaasaana ee ay tahay muwaadinka yarmaysa. Jiilkii dhabta ah ee lagu hayay hoggaanka Barito ayaa waxaan jeclahay inay noqdaan hoggaanka maanta inay noqdaan, waayo waxaan aaminsanahay jid dheer dheer in la hayay oo aan itijaah lahayn waa kaan nabaday kala qaybintaad aragteen kalgacaylkeenni dhexdeenna ka saaray. Haddaa inta meeshaa fadhida inta la doortay 77% ayaa wada jaamiciyeena, aqoontiina marka way taalla meesha, waa wada aqoon ka ugu yar secondary-ga marka la soo xiro.
هذا بمركه هدي وانا جيودن لهلاي حوجي يا ربي تاك أمبارنا كمكان دخاك أمبارنا كمكان سبحان الله ما توحي تاجن تهاي وقت جي أيك جود بلهاي حالة داسي إيه أيك جود بلهاي هو جامين دبعة أو أركتي فوق له أو أمضى أخر سيدا إسا برواق أو إيس هايسي يوم بدني ما أخر سيدا إسا إن لو جود بو أي وقت جي دي لو جوجا وحنا قبعة وقت جي شرع قال ديتاي إيه شيء سوى دريت خلا ديتاي لقيت رسولي ما تهو دمادان قبعة كروس رود قاعد جوجنا ما أنت وإن إنك جودنا وارو ما هن قيام الحويرها قرنك أو كوات كيسي إن حيرك أروح رضا يا أصحاب قرن وطابق قلو أدنى ما هن قيام محمد علي أنت لفيش كيستار رقيسة كفرحي إيه الكاك أصحاب هذا يقرب ضعض ولا سودك أبك ذهب شيل سياد سفود العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدرايسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقول رأي أيار لعقد رئيسه عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدية هاجمالية ديت